roobab mahiigaan ah isla markaana ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka daay 24 saac oo dambeysay deegaano ka tirsan gobolka Mudug xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool deegaanada ay roobabku ka cuteen magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug ay roobabkani ka daeen ayaa daadadkii ka dhashay roobabku waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha taas oo keentay in sarakac uu ku yimaado qiimaha lagu raaco gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo kadib markii milkiilayaasha gawaarida qaarkood ay iska xareeyeen maadaama ay adkaatay maritaanka wadooyin badan oo ku yaalay Gaalkacyo isla markaana muhiim u ah marinada looga kala gudbo xaafadaha Gaalkacyo warbaahinta qaranka oo u kuurgashay saameynta roobku uu ku yeeshay Gaalkacyo ayaa xog wareysi arintaasi kala yeelatay qaar ka mid ah darawalladii farakutiriska ahaa ee maanta ka dhex shaqeynayay Gaalkacyo. Asalaamu calaykum, magacayga waxa waa Yunis Maxamed Xuseen. Wallahi saakooto roobku maasha Allah alxamdulillah waa nimco loo baahan yahay, laakiin duruufo badan ayaa iska jira. Waa aragtay biyaha dhiiqada meel la mara la yahay duwakaasa marka saameyn ay ka ku yeelatay shaqadiina saakay maadaama awl si fudud ay u gaari jirtay meelaha rabta. Wallahi saameyn weyn ugu yeelatay anaga xilligan oo kale $10-$12 ahay jirnay, saakana koorsadii qaada meesha la galay hadda ka soo baxay. Saamaan weyn ugu yeelatay. Waxa maamulka ka codsanayna hadii madaxweynata ay hadii gudoomiyaha gobolka hadii ma yartahay in saan loo dhaamo anaga maalin walba canshuur aan ka qaadaa kaas ma socon karo xitaa aniga in canshuur laga qaado ma ahan askari ka hortaaga canshuurta kana guleey lacagta aan ka qaadaya meel geenayaan warka ma hayna canshuurta roobka saameyn badan buu nagu yeeshay horta alxamdulillaah rabbil caalamiin marka kowaad horta ilaahay waa uga mahadinina roobka ilaahay na siiyay midda labaad waxa weeye dawladda hoose anaga canshuur bixiyaal baan nahay gadiidley baan nahay waxa weeye wadanka si fiican baa roobka u qabtay biyuhu aad ay u badan yihiin wadada halka wado hadda aad taaganahay bisa furan marka bishaashib badan saaka gubtay waa jiraan gaadiidyo badan saaka dhibaato qaba waa jiraan hadii wadooyinka la mar ilaahay dawladda hoose waxa weeye codsi baa banahay inay si fiican hadii ilaahay ku reeyo wadooyinka nagu sameeyaan oo waa mahadsantaa Cabdi Saaq wana mahadcelinayaa bahda TV-ga qaranka waxa daay roobab lixaad leh oo galmudug oo dhan ka daay gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ah roobabkaasi waxa jira saameyn ay ku yeesheen maaragtay deegaanka ma ahan saameyn badan hadda waxa weeye maaragtay dhibaatooyin lagama sheegi karo waa Ilaahay mahadiis kuleelo badan oo jiray waxa weeye Ilaahay waa naga reebay alxamdulillaah rabbil caalamiin sidoo kalena waxa jira xogaa wadooyinka burbur ka jiro oo gaadiid leeyda hadaan nahay aan ku dhibanno maaragtay inaan dhulka marno dhulka aad waxa weeye u jajaban yahay marka saameynna way iska imaanayaan inkastoo hadda waxa weeye wax weyn oo la sheegi karo oo dhibaato ah oo roob u geystay oo jirna qasaare weyna haddana waa Ilaahay mahadiis oo ku mahad celinaynaa in Ilaahay roobkaasi nimcadiisana siiyay deegaankana waxa weeye madaxda dalka gudaha madaxda dalka dawladda federaalka haday tahay iyo haday galmudug tahay iyo haday dawladda hoose degmada Gaalkacyo ay tahay waxaana maasha Allah Ilaahay waa noo nimceeyay xalay halkii saac uu bilowday saaka dhibciisa waa nagu waabaristeen xareed baan ku dhex jirnaa nibaadaas ilaahay xaqiis bay ku sugnato ugu mahadnaqayna kulaylkiina ilaahay waa nooga raayay wadciina maanta noo soo afxil barwaaqa ka dacday dawladda hoose waxaan ugu baaqayaa in dhibaatada roobka wadada inuu hayso in ay naga wax ka qabato maadaama aan saako dhan aan lugeynaynay baawurti wadooyinka ay go'antahay halkaas wadaa furan saako dhan wada maraynay inkastoo baahi weyn loo qabay roobka ka daay Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa haddana su'aasha in badan oo bulshada kamida ay isweydiinayaan waxa ay tahay mid ku wajahan dowladaha hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug taas oo ah in ay maamuladu ka gaabiyeen wax ka qabashada caqabadaha soo noqnoqda ee ka dhasha roobabka iyo wixii la halmaala maadaama shacabka ku nool Gaalkacyo aysan ku baaqan canshuurhii xaqa loogu lahaa iyo inay isxilqaan uga qayb qaataan markasta horumarinta degmada iyagoo ku bixinaya maalkooda iyo mulqooda. Cabdi Saaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.